ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhawaan dib ula wareegay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay halkaas ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi iyo deegaanada hoostaga waxaana howlgalladan uu hoggaaminayo taliyaha guutada 24aad Khalid bin Waliid Gaashaanle Maxamed Dhagaweyne ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab isla markaasna ay ka sameeyayaan gudaha degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan oo gudaha magaalada Ceeldheer kula kulmay qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi ayaa waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab aan laga hor doonin isla markaasna howlgalladu ay sii soconayaan iyagoo ka codsaday shacabka degmadaasi ku nool inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga dadka deegaanka ka garab siiyaan howlgallada lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab oo in muddo ahba ka soconaya guud ahaan dalka sidoo kale howlgallada inta ay socdeen waxay ciidamadu cagta mariyeen goobo fariisimo u ahaa Al-Shabaab kuwaasi oo ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud tani waa qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya goobihii Al-Shabaab ay kala wareegeen kuwaasi oo ay tilmaameen in ay ku dabiibayeen dhaawacyada dagaaladu ay wax ka soo gaaraan saddex bilood ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xoogga dadka deegaanka ay dib uga laabteen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud iyadoona arrintaasi lagu tilmaamay tactical military waxaase haatan suurta gashay in markale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga dadka deegaanka ay dib u qabsadaan degmada Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Masagawa oo fariisimo muhiim ah u ahayd Al-Shabaab. Afitax Yuusuf Beered warbaahinta Shabeelle Buusmareeb.